dib u dayactir iyo naqshadeyn aad u qurux badan ayaa lagu sameeyay xarunta shirkadda Hurumo Telecom qaybta suuqa weyn ee Bakaaraha. Macaamiisha ayaa loogu adeegi doonaa goob horumarsan oo la jaanqaadaysa hababka caalamiga ah ee adeegidda macaamiisha. Maamulka sare ee shirkadda Hurmuda ayaa waqti geliyay sidii macaamiisha shirkadda ay u dareemi lahaayeen qanaaco weyn inta loogu adeegayo xarunta weyn ee shirkaddu ku leedahay suuqa Bakaaraha. qaybta nasiinada iyo qaybaha laga bixiyo adeegyada shirkadda ayaa ah kuwo aad u qalabaysan. Maamulaha xarunta Hurmud ee Bakaaraha Sheekh Cabdiraxmaan Cali Barre oo faahfaahin ka bixinayay naqshaddan cusub ee loo dhigay xarunta shirkadda Hurmud ee laga bixiyo adeegyada shirkadda ayaa sheegay in laga soo guuray naqshaddii hore, waxaana uu sheegay in farsamadan ay tahay mid caalami ah islamarkaana macaamiishu ay ku qanci doonaan iyaga oo helaya goob adeeg oo aad u qurux badan. Anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Barre, maamulaha xarunta dhexe ee STH, waxaan halkan kasoo jeedinaynaa insha allahu tacaala dayactir aan ku sameynay xarunta, taas oo aan Allah subxaana wa tacaala uga mahadinayna awalan, marka labaad waxaan u mahad celinaynaa maamulka nala gartay inaan dayactirno oo aan maarata insha allahu tacaala imageka xarunta wax ka bedelno, maadaama muddo uu soo socday imagekii hore inaan bedelno oo maarata waxyaabaha casriga aan ku muujino insha allahu tacaala, sida kuraasta, miisaska, kombyuutarada casriga ah iyo xayeysiintii ugu dambeysay oo ay noo sameeyeen waaxdeena communicationka iyo marketing. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa waxyihii guud ee nagala qayb qaatay, guud ahaan waaxyaha gaar ahaan qaybaha financiga, supply chain-ka iyo marketing-ka iyo communication-ka. Intaas kadib ujeedada aan u bedelnay oo image-ka aan maanta u dooranno waxay ahayd customer-ku inay arkaan dhaqdhaqaaqa shirkadda kuna qancaan image-ka shirkadda, waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa guri furan lama galo laakiin qalbi furana la galaa. Inaan qalbi furan kusoo dhaweyno oo place fiican kusoo dhaweyno oo aan makaan fiican kusoo dhaweyno oo meel customer-ka u qalanta aan kusoo dhaweyno ayay ahayd ujeedadeena insha allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inay naga maqsuudi doonaan customer-keennu, aadna noogu qanci doonaan insha allahu tacaala. Annagoo adeegii kale aan hore ugu qancinayna, haddana halkii kasii wadayn doona insha allah inaan image-ka ku qancino ayaan haddana go'aansanay, waana noo suuragalna fallahi alxamdu walminna. Qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda Hurmud oo ka maqsuuday habka cusub ee loo casriyeeyay xarunta weyn ee shirkadda Hurmud ay ku leedahay suuqa Bakaaraha ayaa uga mahad celiyay maamulka shirkadda siday isugu howlayaan inay macaamiishooda qanciyaan. Magacaygu waa Mona Maxamed Xuseen, kana mid ah macaamiisha Hurmud. Waxaa ku faraxsanahay Hurmud inay xarunteeda ay ku sameysay isbeddel cusub, taasoo aan uga mahad celinayna mar walba garabtaagi u taagantahay macaamiisheeda Hurmud. Midda kaleeto, Hurmud waxaa uga mahad celinayna mar walba adeegyada cusub ee noo soo kordhisa ka macaamiil ahaan, iyo sida wanaagsan macaamiisheeda ula dhaqanta. Mar walba adeegyada cusub ee soo kordhisa adeegyo anaga faa'iido inoo ah, mar walba haddana aad iyo aadna uga faa'iideysan karaan bulshadeeda ayadana u haboon. Aad uga mahad celinaynaa middaasna. Magacaygu waa Muusal Cabdicali oo ka mid ah macaamiisha shirkadda Hurmud. Saaka anigoo meelaha marmaraya waxaa isiri bal shirkadda wax yar kasii habeyso hore usii mar. Marka waxaa weji cusub iyo waxaan ku arkay dhismo cusub anigoona ka filanaynin qaabkii hore. Marka waa la cajaba marka saaka markaa soo galay xarunta Bakaaro. Xarumaha kale saaka si qurux badnaan doonaan waa rajaynaynaa insha allah kusoo dhawo Hurmud gacmo furan adigoo macaamiisha Hurmuda ka mid noqon doona insha allah. Waxaan kuleyna soo dhawow naqshada cusubna sidii hore waa laga bedelo. Markaad soo gasho Hurmud waxaa ku dareemaysaa nagaansho aan sidii hore ahayn, dareen in ka badan filashadaada kusoo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkadda isgaarsiinta Hurmud oo shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada isgaarsiineed iyo adeega lacag isu dirida ee EFC Plus ayaa xoogga saaraysa sidii shirkaddu ay u qancin lahayd macaamiisheeda si ay u helaan adeegyo horumarsan iyo goobo adeeg oo indhaqabad leh. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.